السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملك استوى تشوكتان واحد كسور دواتان ورك الله بعد عربسيا نيوز قد بدأ ورك يجا حلقة نتكو داوان دونتان وحا كاميدا قرامد ميدوبي او خبرو صادرتي سوقي دوان قبتي اي مغالة دهر جيسا كوا سو قيمين كو سميهي خسارها باحد دلي سوقاسي اذا مدى روش كو شيغي ان اي وحكا بدلين حبكي او سعودي دقالك كسعودي دلك يوكرين sidoo kale inta warku socda daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warka ugu dambeeya doorashada dalka Faransiiska iyo madaxweynaha hadda talada dalkaas ayaa Macron iyo musharax Hamid Iktafog haweenada lagu magacaabo Le Pen tirada codadka ay ilaa hadda kala heleen daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warkeena kuwa iyo kuwa kale faafasana waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan laakiin inta kor ee Saudi Arabia qadar adeega bulshada ah ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay wadanka gudihiisana diyaar kugu ah hore u gaad warshada Border Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqo leh ee qiimihiisu u jaban yahay hore u gaad Border Mills duuradka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso khubaro ka socota hay'adda qaramada midoobay oo qabilsan dabdamiska ayaa waxa ay maalinimadii shalay la kulmeen wakiil ka socda ururka ganacsatada hiliblaha khubaradan ayaa waxa ujeedkoodu la xidhiidhay sidii ay u qiimeyn lahaayeen saameynta uu dabka suuqa waaheen ku yeeshay iyo baahiyaha ay qabaan qodobada lagaga hadlay intii uu socday kulankan khubarada iyo ganacsatada hilibka ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha nadaafada iyo heerka badqabka khubaradan ayaa sidoo kale la kulmay culyaamiinta barakacayaasha iyo haweenka laga tirada badan yahay si ay u qiimeeyaan saameynta uu ku yeeshay dabkii suuqa waaheen iyo baahidooda badbaadada degdega ah warbixinta qiimeynta wadajirka ayaa la soo gabagabayn doonaa maalmaha soo socda waxaana loo adeegsan doonaa shir deeqbixiyaasha caalamiga ah ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya toddobaadkan soo socda toddobaad ayaa laga joogaa markii uu dabqabsaday suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa weli waxaa la dareemayaa saameynta uu dabkani geystay iyadoo qaar badan oo ka mid ah ganacsatadu ay la daalaa dhacsan yihiin saameyntaasi iyadoo laga jawaabayo burburka qaramada midoobay waxay geysay koox ka tirsan hay'adaha farsamada horaantii toddobaadkani si ay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliland iyo guddiga gurmadka si ay u qiimeeyaan burburka iyo taageerada dib u dhiska suuqa kooxdan hay'adaha qaramada midoobay ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed wasiirka qorsheynta qaranka Cumar Cali Cabdillaahi iyo guddiga suuqa kooxahan ayaa ka kooban shaqaale ka socda 9 hay'adood oo qaramada midoobay ah hay'adda cuntada iyo beeraha FAO, UN Development Program, UNDP, UN Habitat, ururka shaqaalaha caalamiga ILO, UN Women, ururka caafimaadka adduunka WHO, sanduuqa horumarinta UNCDF, hay'adda socdaalka adduunka IOM, xafiiska wakiilka sare ee qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha ee OHCHR, iyo howlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee ANSOR. Dadbaxyo lagaga soo horjeeda xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa ka dhacay dalkaasi. Imran oo waayay kalsoonida baarlamaanka ayaa waxaa la filayaa in lagu bedelo Shahbaz Sharif oo ay walaalayihii ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaz Sharif. Si kastaba ha ahaatee, Imran Khan oo taageerayaashiisa ay dibadbaxyo ka dhigeen guud ahaanba magaalooyinka waaweyn kadib markii xilka laga qaaday ayaa weli ku andacoonaya in xilka qaadistiisa ay ahayd shirqool shisheeye. Waxa uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in dadka dibadbaxyada dhigaya ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee taariikhda Pakistan ee u soo baxa qof mas'uul ah. Dagaal ayaa weli ka socda gobolka ugu dadka badan Itoobiya Oromada, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhada Oromada ee Liberation Army OLA. Waxay sii kordhinaysaa walaaca laga qabo amni darada kasii daraysay koonfurta. Maamulka Oromada ayaa sheegay inay qaadeen weerar muddo bilah socday oo ka dhana OLA, balse jabhada ayaa sheegtay inay guulo ka soo hoysay dagaalada.
أدا تربية وافيان كوال إيه أيا برتيسة تويتر كسو قرين عيدا مدى أمان كي ديغان كصومالي دا إدريس كالله لقيا ورميا سياي قعان وقق يستان دقاركا بل سيا أفكار دا رشيد واه مسؤول سر أو كتر سر مامل كصومالي دا والله هدلي ورباهين تا أيا كو قعان سيرا يدين تبال سوحا وشيغين عيدا مدى قبل كيسو أي قلي كالان ورميا هدي لقو عسومو waxaa jira cabsi laga qabo in dagaalada ka socda koonfurta ay sii kordhinayaan qalalaasaha siyaasadeed iyo kuwa bini'aadnimeed ee uu dalkaasi wajahayo waqooyiga Itoobiya dagaal sokeeyo oo socday muddo 17 bilood ah ayaa sababay masiibo bini'aadnimo oo baaxad leh kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof halka malaayiin kalena ay ku barakaceen dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in maanta suuqii gubtay ee waheen ay ka bilaabeen nadiifinta haraadiga waxyaabihii gubtay. Dawladda Ruushka ayaa qorshihii dagaalka hadda u wicisay dhanka bari ee dalka Ukraine halkaas oo ciidamada Ukraine ay ku wajahayaan dagaal adag oo si weyn loo diyaariyay. Ciidamada Ruushka ayaa dib ugu gurtay bariga Ukraine waxaana soo shaabaxay cabsi laga qabo tuulooyinka ay ka baxeen. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in cutubyada ciidamada ugu fiican ee Ukraine ay ku sugan yihiin dhanka bariga ilaa hadda ciidamada Ukraine ayaa si adag isaga caabiyay duulaanka Ruushka balse waxaa laga yaabaa inay aad uga tiro badnaadaan ciidamada Ruushku. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in qorshaha ciidamadoodu uu hadda yahay xoreyn dhammaystiran ee Donbass iyaga oo si ballaaran isugu fidinaya gobollada bari ee Ukraine ee Luhansk iyo Donetsk. Dhulka bariga ayaa caqabada waaweyn ku keeni doona Ruushka marka ay soo weeraraan sida ay sheegeen falanqeeyayaashu. Taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa u sheegay telefishinka qaranka ee Ukraine in Ukraine ay diyaar u tahay dagaalo waaweyn oo ka dhana Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in Ukraine ay ku qasban tahay inay dib u riixdo ciidamada Moscow ee ku sugan bariga Donbass halkaas oo Moscow ay maamusho laba gobol oo gooni u goosada. Waxaa soo ifbaxaya inta badan natiijada doorashada madaxtinimada ee Faransiiska waxaana wareega koowaad ku horeeya madaxweynaha haatan ee dalkaasi taladiisa haya Macron balse ma uusan helin codad ku filan sidaasi daraaddeed waxaa la isla tagayaa wareega labaad. Wareega labaad ayaa wada galayaan haweeneyda madaxda ka ah xisbiga midigta fog taas oo lagu magacaabo Marie Le Pen waxaana heshay 23.79% halka Macron uu haysto 27.7%. Kaanada saddexaad waxaa soo galay musharaxa lagu magacaabo Jean-Luc Marechon oo helay 12.7%. musharaxan ayaa taageerayaashiisa u sheegay in aysan hal codna siinin Le Pen balse sidaas oo ay tahay ma uusan taageerin Macron. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa xalay toole la hadlay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay Kismaayo waxaanu sheegay in inta badan ay maqan yihiin kuraasta 16-ka ah ee loo asteeyay in lagu doorto magaalada Garbahaare. Ayaa Axmed Madobe ayaa sheegay inuu doonayo in kuraastaasi doorashadooda ay u dhacdo qaab cadaalad ah oo tartan furan ciddii rabtana ay isu soo sharaxdo beesha caalamkana ay goobjo ka noqoto. Waxaa kale oo uu sheegay inuusan ku galayn qorsha beesha caalamka ay u soo jeedisay oo ahaa in kuraasta la kala qaybsado. Wadankan doorashaa xalwa. Wax kale oo xal oo aan doorasho ahayn ma jirto. Anaf, intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jira kuraas baa maqan laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey. 16 kursi oo state kana yaa wali maqan. Markaanu galayna 17 September waxaa ka horreysay dhoosama reeb 1, 2, 3 iyo 4 oo aan tagin. Maalintan 17 September saxayay international community-ga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga farmaajo aan idin qaybino waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice war wadanka doorasho u baahan yahay tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxayay in inta ka horreysa gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo yaa stakeholderka maanta waa guddoomiyaha baarlamaanka deegaankaas ka soo jeeda waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad deegaankaas ka soo jeeda shalay markii embagaati la dhisayay
tobanka kursi ee reerkooda isaga qaybiyay maxamuud saydaan anuu ma ahayn dadkii magaalada waxu doonta bal falsafad kale laga yaabo inaan qabay laakiin warqadii waan hayaa maxamuud sayd baa ninkii isagu qoray ee qaybiyay tobanka kursi si loo qaybsanay hadda dukumentigi yaala dawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareed intaynu warkan warkaciga kulmi doono waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu